بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعا أو ناكسن داود يا ليد الكيم بملكستو أجوكتان هل كان هو مرقاتي تي في عيدو ناكسن كسر دو هذا برنامج كفلانقين تحكت عالمك ديرد دو حينو سيقار أو إيجينا ورركي أو قدن بيه حالة دا فلسطين إسرائيل أو سيدد بان أقرنا إسا قسارة علوس إسو قاري قريه أي إيجو قلوك ديجين بدل كودة أو إيانا قريه بلان قلوك لغا ديجي ورد جهاتك فلسطين أو توقين تيقو عسلاد ودا إيه مركلا سو دو هذا واهجاك aynu ku bilaawno marka hore rais wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo la gelinayo magaalada Lod oo u dhow Tel Aviv kadib markii iska hor imaado ay halkaas ku dhaxmareen Falastiiniinta iyo sidoo kale Israa'il iyada oo sidoo kalena weerar culus ay ka dhaceen magaalooyin dhowr ah oo gacanta ay ku hayaan Israa'il. Wararka waxa ay sheegayaan in sababta uu Benjamin Netanyahu u geliyay xaalada degdeg ah ay tahay kadib markii magaaladaasi la sheegay in si xun ay ugu dhaceen madaafiic aad u culus. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in ilaa iyo xilligan oo aynu barnaamijka duubeyno ay soconayaan duqeymo aad u xoogan oo ay isweydaarsanayaan Israa'il iyo sidoo kale Falastiin, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalyahanada Falastiin ay dhanka Israa'il ku rideen in ka badan 1,100 gantaal oo aad u culus. Waxaa jiray guryo fara badan oo dhulka dhigmay oo dhanka Israa'il ah, taas oo keentay in dadkii ugu badnaa halkaasi ay isaga barakacaan. Netanyahu waxa uu sheegay hadal uu soo saaray maanta in isaga uu bixiyey amarkan ku saabsan xaaladda degdegga ah si isbeddello loo sameeyo, waxaana sidoo kale uu tegay magaalada Lod oo duqeymihii ugu xoogganaa Falastiiniintu ay u geysteen. Netanyahu waxa uu intaasi ku daray in uu booqan doono magaalada Acre si loo soo afjaro, buu yiri, foodada, waxaana dib u soo celin doonaa, buu yiri, xukunkii dowladnimada iyo kala dambeyntii iyadoo xoog la adeegsan doona, buu yiri, haddii loo baahdo. Sidoo kale waxa uu yiri, waxaan ku jirnaa halgan dhinacyo badana, waxaanan si aada uga jawaabeynaa weeraradan lagu soo qaadayo. Dhinaciisana madaxweynaha Israa'il ayaa isaguna waxa uu cambaareen dusha uga tuuray Falastiin. Waxa uu yiri, weerar abaabulan oo ka dhana Yuhuudda oo ay ka dambeeyaan burcad carbeed oo dhiigicab ah ayaana lagu soo qaaday, waa isaga sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena booliiska Israa'il waxa ay shaaciyeen in duqeymihii ku dhacay maanta magaalada Lod iyo Tel Aviv iyo sidoo kale deegaano kalaba ay waxyeelo ka soo gaartay dad ka soo jeeda Israa'il. Qoraal lagu daabacay bogga ciidamada militariga ee Israa'il ayaa lagu sheegay in weerarkii ugu dambeeyay ee duqeymaha ay soo qaadeen dhanka Hamas uu ku dhintay wiil 6 jir ah xilli uu hoygiisa ku sugnaa kadib markii madfac xoogan uu daaqadda musqusha uga galay guriga. Sidoo kalena waxa saraakiisha Israa'il ay qirayaan in malaayiin Israa'il oo shacab ah, waa sida ay sheegeen, ay ka kala carareen duqeynta culus ee uga imaaneysa dhanka Hamas. Sidoo kalena waxa la soo bandhigay muuqaallo muujinaya dadka Israa'il oo barooranaya. Baroortana mid ayaa ka horeysay oo shacab Falastiin ayaa sidaas u baroortay. Hase ahaatee, waxa ay doonayaan markan Israa'il in ay ku calool jilicsadaan oo ku beerlaxawsadaan dunida caalamka si ay u fushadaan danaha ay ka leeyihiin Gaza iyo sidoo kale in ay laayaan dadka shacabka ah. Muuqaal uu soo bandhigay afhayeenka ciidamada Israa'il waxa uu ku muujiyey burbur aad u xoogan oo soo gaaray dhismayaal ku yaala dhanka Tel Aviv. Waxa uu yiri, waxa innagana lagu bilaabay duqeynta iyo madaafiicda culus, waxaana lagu soo garaacay dadka rayidka ah madaafiic aad u xoogan oo weliba dhagahooda ka sii guuxaya. Dhismayaashan aad u jeedaan waxaa lagu burburiyey gantaalaha ka yimid dhanka Hamas. Sida hadda idin muuqata, dhismayaasha oo dhowr dabaqa koobnaa waxa ay yihiin kuwa soo burburay, waa ay jiraan dad waxyeelo ka soo gaartay, laakiin tani waxa ay muujinaysaa sida ay inoo adeegsanayaan oo ay inoo duqeynayaan Hamas, ayuu yiri. Waxaase uu sidoo kale tilmaamay in iyaguna ay jawaabo ka bixiyeen welina ay ka bixin doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba marka la eego muuqaalkan ay soo bandhigeen Israa'il, waxa ay ka dhigan tahay in intan in ka badan oo qasaar ah uu soo gaaray marka loo eego waxyaabaha kale ee ay qarinayaan, waxaana weerarkan uu ku noqday mid filan waa ah maadaama markii hore ay aaminsanaayeen in iyagu ay iska layn karaan ama iska dili karaan dadka shacabka ah
sidoo kalena dadkooda ay nabad ku seexanayaan. Laakiin hadda waa la iskala tagay oo dadka Israa'iil qudhoodu waxa ay bilaabeen inay barakacaan, maadaama magaaladii caasimadda u ahayd ee Tel Aviv madaafiic roob looga dhigay ilaa iyo xilligana lagu wado. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno daawadayaal, waxaa maanta gaaray marinka Gaza wafdi masaari ah oo dhanka amniga. Wafdigaasi waxay galaangal u geli doonaan sidii loo joojin lahaa colaadda u dhexeysa kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Wafdiga waxaa la filayaa inay madaxda Hamas iyo ururka Jihaad Islaamig kala hadlaan hindise nabadeed oo lagu joojinayo colaaddaasi lagu riiqmay. Kulankaasi ayaa waxa uu dhici doonaa saacadaha soo aadan, kana dhici doonaa magaalada Gaza oo xudun u ahayd ololka colaadda ka dhanka ah Israa'iil. Ma aha markii ugu horreysay ee ay dowladda Masar dadaal dhexdhexaadina ka galaan joojinta colaadda lagu riiqmay ee kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta iyo sidoo kale askarta Yuhuudda. Hase ahaatee, hadda caalamka idil isha ayuu ku hayaa waxaan ka soconaya gudaha Falastiin, iyada oo Yuhuuddana lagu cadaadinayo in ay joojiyaan gumaadka ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, aan u duceyno walaalahena Falastiin. Aragtidaadana qaybta hoose ayaad ku reebi kartaa. Aad baad u mahadsantihiin gudahaan daawadayaal. Qaybtan barnaamijkeena inta aynu kusoo gabagabeynayna, qaybtan midda xigta aynu ku kulmi doonno. Nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Area.